يابا شان إيه طبعا سنة كدب أوه كان دايما كي لدغي سنواي دايما كي يعني إله إشو هذا نقاقب أعوذ بالله من الشمحاق قلتن يا إلهي يا قان أنواع بيها بناي ما هي انا تشبوتاوي اسقا اوغام وقتها مشاركه لو سمرسين جري صح ان وحو كلو يري لبا كن هبرج عليه هيد بيري وارون ولا بكن هرتو هبرج له لبا كن وحيد ساقه كلي لبا كن وحيد هبرج على ابو يري وحولي كدمادين دتك اوغو لا بدن اي كل تقولوا بأني له دتك اوغو ها عقدب ده بدن اوغو نعيب كبدن او اوغو عيده كبدن هبرج على اهاين دتك هذا حبدو باب اسي باب اي ماشي كوبا دينا وهبرج له حمرت على قليل يا فرق بغلبها كان التاي مسكين كان تقولوا بمعنى يعني وانا مش ضدك اقول حن حن اقول عنصريسن اقول منافقات دبضن اقول دول بهن تاني ماذا نعب او اكس سومالي على تركيدو وعيد دفاع السبب وهبرت على سمو قد سلام قال يينا كان يروح لي يرعيدك الله قبل ساري كان انه بهت انا سوي رنيا لكن سيد سيد نقول له يهين دقال كاد حق وح كتشر أو نين كان يتو حال يري أو كو كو دقال كو جليه هدان كسار وين عيدا كا دقال انتان هديك لها برجع له يدين كا يدين إمانة يا بريد مر تبوبان على تبين تبين إمانة يا ولد دمين يا لكن أنا قفنا حدود كيس كمان وراد سنين ما قرأت ده إسلام قريود ومتجينه ظلم مرهبنا لكن ساسي أسوأ قلايا يعني إيه هاد ما أنت دويت بقلباتني أفرع لما تتدباتن هبرج عليها هاين واي واي اسود دي منيسين برعا وحنا نقطي مجالدي ميتك مد با اي شيء ما لويتو اسبيتالدي بوحنا نبرت على وحنا نقطي مد لدري مد شيء اي مد لقبته والله استوى حرفيتي هذا بس ديبه او كوان توغ او نين كان من كان المهود وين راح يسنايان وردقال كاس هدا شيلو كوب بحس تد سلام تد سلامه غرو انت لوو تغ لوو دولي اديga iyo ka qori wato isku midaatiin shilin ha ku bixinin ha taageerin afa ka taageerin ma fahantay because aakhiradaada ilaasho dada guryahooda loogu tagay wallahi aniga hadii dad iga mid ah intay cararaan ay argeysa tagaan ma jiraa inuu baahantahay ay dhahan dadkan aan soo dilayna waxaan dhihi lahaa allahay ka alaq ma garatay aniga dulmi maba taageeraba iyo dad islaameed dhiiggooda ma fahantay dadkan ma yaqaanaan aakhira ma yaqaanaan allana ma yaqaanaan ee rasaas ba yaqaanaan inika xabad madaxa kaga dhufta ha faysal cali marka barawe baad aragtaha faysal cali barawe arkisay bishan bilowgeed wuxuu lahaa ciidanka laga rari maayo somaliland maxala la sacarad laga rari maayo maxala duleedkeeda goocada laga rari maayo way joogeen dhulkeeda joogaan shalay ma hadaran nan dhowtan markuu hadlayna wuxuu ciidanka waa la raraya meesha caalamku la isku ogaada la geynaya ma garatay marka nimanka marka la laayo iyagaa baxaya iyagaa baxaya iyagaa baxaya walaalo waxaa jira ma taqaanaa dhowr nina arkay oo runta u sheeg ma dhageystaan hadda oday oo habar jeclo maalin kasta la dhaho suldaan suldaan qaal maa la dhaha qofka suldaan ugu qoran tahay ma soo qaban kartaa ador haldiya ma tolin isoo ha ma soo dalbo soo dalbo oday habar jeclo jooga kanada jooga maalin kasta war ilaahay daa taqaana dadka isaga taga war dariskiina ka taga war ilaahay ka cabsada cid dhageysanaysa ma leh oday kalena waa arkay haba dad badanaa qaylna cidna ma dhageysanayso I don't know why dad waalwaalna u yaqaanaa qofka hadduu dhaho ilaahay ka cabsada midha waa ka yaab maalin kasta uu hadla oday inta dagaalka markuu bilowday ay tuuriyada oo dhagax bilowday uu bilaabay inuu hadlo oo inaad alla ka cabsiga iyo aad ka sugiso maxay tahay dadku la ingiriis waa dhulkana siiyay xuduud ingiriis sheeganaya oo gaal gaal dhalay ah oo kufaara oo aan dalka ka xoreynay war dadkan isku level ma nihin isku aragti ma nihin xataa isku diin ma haysano waayo diinta haystaan maaha diinta islaamka diinta islaamku ma qabto qof dhulkiisa in lagu duulo iyada lagu doodayo gaal baa dhulkana siiyay war dhulka ilaah baa bixiya gaal ma bixiyo horta halkaas laftirkeeda ayaa ma taqaana ku kufriyaan alla ayay ku kufriyaan dadka laakiin gaal iyo waxaas ma ahayn sheekada hadda u baahan in diinta loo qabto ha qof ku dooday gaal baa dhul isiiyey war dhulka alla laakiin gaal iyo sheekada walaal way ka dheer tahay waa oo waa gaaska gaal iyo waxaas sheekada waa iska beenbeen waxaa la rabaa in adigana meeshan lagaa qaxiyo ha ha waa fahan meeshan waxba kaga daatay waxba kaga daatay kulligood laasxaanood laasxaanood dhulkii wuu kal niman badanaa markay hadlaan waxay leeyihiin 30 sano صدق سنة واحد سوى ودني ما صدق سنة أنا واحد كله ودني مثلا أنا كله صحيح ده مثلا أنا كله جوجي حتى أيت ما ده ويبقى أفر حبوا أنا يجي مذاك كأنتي صدق سنة صدق سنة ما دعي كرتو وحي يعني قف إذا قد أنتي سفير سنة عواية أنا قد دلتان كيجي لب كيجي ماشي لب كيجي جوها أيه أنا يجي ماشي إذا أنا ما مولنا حتى إله ما ولي قد ما مول قبل عندي حق أنا بسكوف لما بعشر تيدا أنا بسكوف لما جرت ما بقول aa ma iska adiga wuxuu ka xanaaqay cuntada oo la celinay laakiin marbu wuxuu rabo iska dhahaa cidna ma dhageysato waa iska aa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 
ما جيران
maanta waxaynu ka baryaynaa soomaali ma jirto, soomaali baryi mayno, calankaasaynu wadanaa, ninkiinu soo dhaweeya welcome, kii kalena dee waxba inagama dhexeeyaan, dhul baynu haysanaa, deegaan baynu haysanaa, shacab baynu haysanaa, harti baynu nahay, daarood baynu nahay, maga nimada nagu sheegaya walaal, cidan baryaynaa ma jirto, heerna baryi ma, taasna baryi mayno, cidan ka baryaynaa. Anaga dhul nagu filan waa haysanaa, anaga isku filan, dal iyo dibad tiradaan ka ilaaha nabadiyay, alxamdulillah, ma garatay magaaladeena laba biryan ku dhisanaynaa, waa duulinaynaa, ilaahu ma doolarka xataa meel laga soo gelin, magar anagaa isku filan, laakiin amnigeena inaan ilaashanno, midnimadeenana dhulbahanta haddaan nahay midnimada waa inaan ku dadaalnaa, midnimada inaan ku dheganaana, godkaa kasoo baxna waa aragteen, aan kasoo baxna ilaahay naga soo saaray, marka waa in aan daaroodka blala xati dhulbahanta waa inaan hoos looga degin. Fiiri xataa marka abtirsanayno sheekada fiiri waxay cidahan isaaq noogu maleeyeen anaa idiin sheegaa marka bilownaa because waaba qadyadda anaga dhanaabana la tirtirooya soo ma jeedi waxay u maleeyeen jifo iyaga ka mida inaan ahay ma fahm laakiin dhulbaanta hoos yaa looga degin yaa kasii tahay iyo kala tifafaqanaxilligaas muuse biixi wuxuu ka ridi mudaharaad intaasoo qof baa ku dhibatay waa anaga hargeysiya burca maxaa naga galay anagu dhulbahanta la dhaha daarood baan nahay meelka meel u dul qaadanayna anagu jifo iyaga ka mid ay ku yaqaanaan inaad tahay urbaantana kahoos hoosa uga degin naalay axmeda ahay kana ahay habar ha dhihin halkaas ku ekow bicaus waa waxna lagu furfuray waa waxakii weynaa maalintu dhita hadli wuxuu ku leeyahay jaac siyaadu maxamuud garaad baa idinku soo duulay war jaac siyaad iyo maxamuud garaad maxay kala yihiin miyuusan garanayn jaac siyaad maxamuud garaad inay isla hal reeb yihiin jaac siyaad maana ahay liban maxamuud garaada haddii xitaa garan laha waxba ahaleyd ma ogtahay may sheekadii waxaa waaye ingiriiska laga dhaxlay kala qaybi oo ma arkino divide and rule sheekadii ahayd oo kale kala qaybi waxaan waaye kala qaybsanaanteena waa wax godkaasna geliyey ma garatay hadda waxaa arkayay garaadka oo tegay garowe ay ku soseen haah muusa sababay bal dad laba nin oo walaala oo midna siciid harti yahay midna maxamed harti oo lakala ilaalinaya weli waaba yaabe 15 sano kadib waa kana dhaymankii la dhegaysan waaye dhaymankii yacni ilaah ishooda naga qab acuudu billahi mishe maxaa qaldan ya ilaah yaqaan anu waaba yaabanahay walbu noqonayaa ma ogtahay iyo doorku haddee runta isu sheegaan runta ka hadlaan waxay ogaanay inay bannaan taagan yihiin marka sidaa darteed waxay rabaan inay beentan iyo mataqaana excuse-kan iyo waxyaalahan maarata beenta inay mataqaana ay ku noolaadaan ku naaxaan oo ay ku midoobaan ma fahad waxaan ka wado khudaartii wallaahi waxaa lagu leeyahay burco iyo hargeysa labada heli karaba war dadkii waxayba taagan yihiin haddee saas kusii socoto hal wii kadib waa bes subxaana allah arrintaas waa arrin weeye oo maasha allah arrinkii garaadkii dhamma oo lahaa maaragtay aan xarago dagaalanno maanta way arkeen oo tana waa arrin keliya message yar oo ama buuhad la gawaadin lagu xanadiyo adduun baaba soo socda adduun wajaale wajaala kusii xigta oo weliba ee dhinaca jooga wax soo socda ma leh waxaa la yidhaha xataqaadka dhan waaba la joojinayaaba wareerkiin yar mustafa cabjar wallahi wuxuu yiri maba qaad dambe soo socda ma jiro soomaalila marka waa la joojiyey naciima inkastoo aniga waa ku xushmeynayaa maaragta qolkaaga ma jeclen inaad toos ugu ruqaansado dee waa dambaabi lahaa ma garatay laakiin waxaaxishmada ilaalinaya marka dee maanta dusha unbaa uga baxaynaa waxaa leenahay bal reerkan yaro inuu baadil yahay oo dadkan imaanayo ay ma arkino qof gurigiisa markaa ugu timaada diiniyan diinta anaga islaamaa nahay inay ma arkino qof markaa kusoo duushido gurigiisa ugu timaada halkaas haddaa ku dhimatid inuu ayna ehli naar tahay qofka isdifaacayana uu ehli janno yahay oo shahiid yahay because gurigaaga maalkaaga cidigaaga sharaftaada qofkii kugu yimaado haddaa isdifaacdid shahiidaa tahay waa waxa aniga hadda meeqa qof oo ila dhashaa ku jiro haddii hadda kulligood iisoo wada sheega xitaa ma ku oynay because maba ku oynaynaba that's why annaga waa u diyaar garowna gurigaaga lagugu yimaada you have no any other option ma garatay option kale ma haysatid marka aan qaadanaya maxay tahay gurigayga aniga gurigaaga aan soo galo furaha iidib aan ku maamulo nabadda taas waaya
بساس نعيم ويبو حاوة كاقسي دران قف كله هذه قبقة يقدم بماركتي أنا إيجاتير سانت هايبا إساق بضان وحلوسو كوريي روبهان ركن للي هاي ودان أو مانتا هارتي كاتير سان أو دار والله إساق بضان وحيبا أمسيني روبهان توا إساق بضان سنة روبهان تينو هارتي هاي إنو أمدو وحيب كلي روبهان توا وسومالا روبهان توا ولالكن روبهان توا إيدوروي أوب أني مانتا سانحي ina ilmaada real joji waxa wadaan ha wa been ugaadaya wa jambal calankaaga la soo qaadanay wa iyagii ku soco ee ha ina ha ina daran ku siiyo socdo de ina der wa ninka hadda ee ninki dhama hadda dalka dhan la leeyahay filan Faisal Cali Waraabe baasboor adduun wax walba la siiyo warqad weyn baaba laga qoray waxa la yiri ninkan dhan waa wa argagixiso markii taariikhda la baaray wiilkiisi baa la suuriyo ku dhintay wiilkiisi ay shabaab u diray lacagihiisi markii la baaray ninkii godane wallahi bedni ma sheegay dhulbaanto mar walba isku hurda $300,000 buu godane toos ugu diray Faisal Cali Waraab wixii warqadihii markaa wuxuu uga baxay anigu doorasho dalka doorasho u baahanahay doorasho marka dad baaba waxaaba ma fahamsana inaad eray naciimo wax yar iida aan yararo sade inkastoo dushaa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 a
saddexda la leeyahay maanta doorasha ku jiraan oo waxay u tartamayaanba in waqooyi ay xukumaan waa Faisal Cali Waraabo number one-ba saraakiisha ciidankii iyo waxaasoo dhan baaba ka warhayo ninka laba Cali filan maba soo laaban karo 300,000 adisug ha 300,000 oo dollar iyo jajab wallahi si toos argagixiso xisaabkiisu wiilkiisi wuxuu ku dhintay Suuriya number one argagixiso ninkan ku soo xiga hadda waa musharax waa xisbiga ucod buu leeyahay waa kow ninkan soo xigo hadda garxajiskan ordayo leh anaka muusoo noogadeg cirana baasaboor citizen filan buu 13 qof oo familigiisa meesha jooga hooyadii baa xataa joogta inkastoo maaragtay islaanta iska raxanuunsantahay caruurtiisa wuxuu dhan baaba jooga ciro iyo Faisal labadaba citizen finish okay wallaahi suma wallaahi gabadhiisoo meel la fadhiiso xafiis maba ka yaqaan dadka gabadhiisu salaamay adigana yaa tahay tiri aabo yaa aabo maxaa weeye يعني ما كانوا كلهم ما كانوا ما كانوا كلهم وانا معروف عيد ولا بلو اكتهي انيكو كما فوغان ايو نول بو والله قبديسي ولحمي ودري ما بكي قنب امد نمبر صدح با سو هري ويل كا هدا بريهان دنب adduunka dhan ee la yaabanta horta koow horta arin fiican uu sameeyo waaron inkastoo gubanimo aan waxa leeyahay siduu garaadkiina sheegay reerka kaliya aan rabnaa inaan isbarano waa habar awal laakiin habar awal filinka wallahi thumma wallahi gubanimo maanta ninkan waxa loo bixiyay waa muuse mideeye waana mideeyey ummaddii waana mideeyey harti waana mideeyey daarood waana dhulbahantaba ka siisku okay yaa qayli ashan anaka toos noogu qarxaysa oo si toos dhulbahaantana dee waaba la taabtuu yiri daraawish waaba taabatay wuxuu ku yiri ingiriis baa mar taabtay haddana dusha ugu qaateenoo
يعني حال مرين يعالم كي يلف مسجد أنا كا وحير اللف والله وضيق هرت السليبان قال إن كستو سيدي من دونو حفايض حرنت هاي لكن أنا وحن لي هاي قفك على وش يسويح الصور والسيف وضيق لكنه سو قراي ولي بقى اي كالي قرن كالو سو دول عيال كان يرد اي غريها لغا سو يا لغا سو او كسو ورورينا يا دربيده كسو ورور تببر ما لغو سمينا حتى قوري قصد لو قبت اللي اقول انه دبك كشيداي الميسين اي ادونك كورا حيسان ايان نوفي رصد السنة بان ايو لغو ما ويلنا مشروع ومد والبقور ربينو ماركتي كما عاشو وحكا ورور صدو لكن اللي يرضي دامج وذا قليين هذا كل قد واقوى مرارة اللاعين قرعن بكوسو حالك دا دعيه قرناتين دا تجراتين باس بورا ليذيين وحاتين أدون كلا وحق لي آمنين مقرتين مركو لاوا وذا قرعن سين كل قد هدو حكولين واسو مالي لان لا سعنا واسو مالي لان ما بحيان دادكا تقا تقا إذنكا قورا عيدو ما قوريسو مركو قرعن they are shocked مركان ولا يغان بكنا حابة مقرت ويلكي واكنا ونقصو نقود أيوب أيوبو اسك ريلاكس ولا ويل ساقع كان في سدا متى ها كان في سدا كان في سدا ها ميد بحرمنا كوشاغا ميد بحرمنا كوشاغا waxaa jirta hadda ninka musubix dagaalku wuxuu wada mataqan hor dagaalku musu waa ku jabay oo meel oga baxa malaha laakiin sawta uu weyn dagaalku wada waxa weeyaan wuxuu ogyahay dagaalka duu ka soo saaray ciidankan ee horta wixii Soomaaliya loo oran jiray mashruuci 30 sano inuu burburay ee wixii wixii noqonayaan maamul goboleed ma garato waxan ka wado waddada kaliya ee ma taqaanaa ay ku joogeen maxaa la dhahaa ee caalamka kaga xun jireen waxa ahayd xuduudda maxaa la Soomaaliland waa muqaddas iyo maxaa la Soolweyn marka Sool haday ka baxaan caalamka waxa loo hortagaan ma haystaan pointiga kale waxa weeyaan Soomaaliland dela saacad ka soo baxdo way burburtay waay Muuse de Hargeysa ka talin maayo waxa la oranayaa dela saacad ma haysid adiga laga qabsaday marka Muuse saas u sameenaya tagay laakiin awl walaalo 2007 ki umbe no imaadeen awl xaq an ila xaq ka talin jiray 2007 ki umbe anaga no imaadeen كان waxa isma weydiyaan waxa taagan un bay arkaan ee waxa soo socda ma arkaan ii door baa ila dadka reerkan qoyskan dad aragti fog maleh ma malaha tan kale xigta Muuse hadii ma taqaan oo ciidanka ka soo saaray madaxtooyada ma fadhinaya Muuse wuxuu rabaa inuu ku amri dheereysto tan kale xigta doorasho ka baqay in la doorasho qabo iyo waxyaalahaas iyo in ayagu socdaan taas un baa ma taqaan oo Muuse ka cararaya waa sababta ugu weyn la saxaanad ku dagaalamayo wuxuu rabaa Muuse laftirkiisa inuu dhaho taa waa laga adkaaday ii doora waa aragtay la saxaanad waa laga soo saaray taas uu qodob ka dhiganaya laakiin hadii isaga uu ka baxay waxa la oranayaa adaa ka soo baxay Muuse oo adiga ugu tala galay magaranaysa maxaa la yiraahdaa in Soomaaliland burburto isaga ayada dusha laga saaraya isagana waxa ka tahay inuu cimri dheeristaba doorashada iyo waxa ka boodo uu yiraahdaa dalka waxa ka socda ma taqaana wax la yiraahdaa dagaal sokeeye marka cimrigu ku dheereersanaya laakiin dadka ma taqaana la baabiinaya xaabada lagu goreeyo iscuni doona waa dadkan ii doorka ah ee shacabkooda aweeye مي فانت موسى حبي قاري ماي هو مرد لو شاكي سنة ايو هون تكهل لاي بل دقي سو نمان مال اسوي مؤساقة انا جبو تاوي اساقا اوغام اوكتا مشاركة لو سو مرسيم تري وحوكالو ييري لابكن هبرتش عليه هيد بيري وارون ولابكن هرطوا هبرتش عليه لابكن نوحي دي ساقا كلي لابكن روحي دي هبرتش عليه ويرا وحولي كنا ماذيان dadka ugu badan ee dadka ugu uqdada badan ugu naciibka badan oo ugu ciidanka badan ee habar jecel ahaayeen dadka daxbadu baabisee baaba ay meesha ku badhayna waa habar jecel kaliya 400 baa ka dhintay